ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta ku dhigay koox xumaysan oo ka tirsan al-shabaab oo weerar ku soo qaaday saldhig ciidanka militariga ay ku leeyihiin deegaanka calamada ee duleedka magaalada muqdisho sida ay qortay wakaaladda wararka soomaaliya ee soona ciidanka xoogga dalka qaybta labay tobanka abriil ayaa ka hortegay weerar gaadmo ah oo ilaa shan <imitation> dagaalamo oo ka tirsan <imitation> al-shabaab ay ku soo qaadeen wararka ayaa sheegaya in mid ka mid a ragga la qabtay uu dhaawac yahay sida saraakiisha ay u xaqiijiyeen warbaahinta dowladda waxaa kaloo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen gaari ay wateen raggaasi kaas oo isku dayey in barta koontarool uu ku soo dhaafo inuu yahay gaadiid dadweynuhu ay isticmaalaan sidoo kale waxaa la sheegayaa in dagaalamayaashan la qabtay loo soo qaaday magaalada muqdisho si halkaasi baaritaan dheeri ah loogu sameeyo al-shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey weeraro kusoo qaadaya saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada muqdisho kuwaas oo badankood dhacaya xiliyada habeenkii ah ma jirto wax wara oo kasoo baxay ururka al-shabaab oo ku aadan sheegashada weerarkan ay ku soo qaadeen deegaanka calamada ee duleedka magaalada muqdisho raggan hubeysan dowladda federaalk soomaaliya ayaa muddooyinkanba sheegaysa inay waddo dadaallo ay uga hortageyso weerarada iyo qaraxyada al-shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada caasimada ee muqdisho axmed saciid axmed telefishinkaon kebl magaalada muqdisho